shalayto subaxnimadii ayay maamulka Hargeysa ay ku soo duqeyn ku soo bilaabeen magaalada ilaa shalay galabna magaalada duqeyn bay ku wadeen ciidamada xaqdu rarkaysiisa way yaraan way istifaacayeen oo duqeymaha way ka jawaabayeen saaka subaxiina dib ay haddana duqeyntu u bilaabantay hadda dagaal toosa socda una dhexeeya ciidamada Hargeysa kasoo duulay iyo ciidamada SSC oo difaacaya dhulkooda iyo deegaankooda iyo shacabkooda una dagaalamaya difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed eeran dalku kala guyin dagaalkuna hadda waa socdaa waxaan rajaynaynaa in insha allah ay guulo maaragtay la taaban karo gaadhaan ciidamadaasina maaragtay sida dhulkooda maaragtay ugu laaban lahayeenna intaa ka horreysana maaragtay dagaalkaas uu sii socdo laguna waday taasaan insha allah rajaynaynaa marka dagaalku waa socdaa intaas un baan kula socosiin karaa waa tahay marka aan kala qaadno duqeymaha saaka iyo kuwii shalay maxaa khasaare oo ka dhashay duqeymihii ay shalay ku soo qaadeen maamulka la magacbaxay Soomaaliland magaalada Laascaano walaalo shalayto dad shacab ah oo guryahoodii ay maraakiic ku dhaceen oo dhimasho ah baa jiray la socdo iyo dad ku dhaawacmay dadka baad caafimaadkuna waxa xaqiijiyeena ilaa ugu dhimashada dhowr qof bay noo sheegeen saddex ilaa afar meelahaas shacab xoogaayo oo ilaa shan ilaa afar yeelo ku dhowna dhaawacana waa jireen oo iska dhaawacyadu iyaguna iska fududaayeen laakiin saaka wax khasaaraha waan ku sheegi karaa ma jirto maadaama hadda weli dagaal ku socdo de kolay wixii soo baxa maanta insha allah kolay digala wada igi doonaa marka duqeymaha saaka goorma ayay bilowdeen imise madaafiic ayaas ku soo dhacday magaalada Laascaano oo ay ku soo rideen maamulka la magacbaxay Soomaaliland ciidamadooda taabacsan xisaab tira ma laha saaka todobadii subaxnimo ay madaafiicda magaalada ku bilaabeen ilaa hadirna dhinacna magaalada ka duqeynayaan dhinacna waa san dagaalka tooska uu ka socdo marka madaafiicda waxay kala joojinayaan maaha waa waxay u abyeelayaan maaha kolay go'aankoodu inay magaaladii shacabka imaatada ay SSC qaayeen inay dhulka dhigaan ayaa la isugu soo habarwacday marka de kolay ciidamo difaacaya oo ka hortagaya oo iska caabinaya iyaga laftigooda xanuujinaya ayaa hor fadhiyay oo la dagaalamaya ciidamada marka duqeyntoodu kala joogsi ma laha iyagana waa lagu wadaa de kolay nimankaasi waa dee waad garan kartaa niman maamul sheegarayo oo iyagii shalay dulmi ka cabanayay oo dulmi lahaa Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed oo dulmi noo geysatay in iyagu maanta ay hubi maraafiicba ay ugu soo qaadanayaan dhaqaalaha beesha caalamku siiya inay kusoo gataan oo magaalo Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed bay ku duqayaan niman ay ka go'an tahay weeye laakiin waan la iska cabinayaa waana insha allah waana la iska difaacaya Cabdiraxmaan adigoo sawir guud si daawalyaasha ay inoo fahmaan daawanaya V O S T V bal sawir guud waxaad ka bixisaa goobaha ay hadda dagaalada iyo duqeymaha ay ka socdaan meesha duqeyntu kasoo dhacayso ay wax kasoo duqeynayaan waa dhinaca difaaca muddada ay ku jireen godka uu ahaa ee gooj cadde halkaasay horta magaalada kasoo duqeynayaan duqeynta ka wadaan dagaalka tooskan hadda wuxuu ka socdaa dhinaca bari ee magaaladu ka socdaa marka ayaa ku dagaalamaya dhinaca bari ciidamada waxaa ku dagaalamaya ciidamada deegaanka SSC iyo maamulka Soomaaliya Hargeysa ka yimid ciidamada waa tahay marka haddaad qiyaaso qasaaraha markaasi ka dhashay guud ahaan maxaa dhihi kartaa wax khasaaro hadda kuu sheegi karo oo halka ka jira oo aan ku dhihi karo khasaarahaas aan jira ma jiro maadaama goobta ay xabadi ka socoto duqeyn ay socoto bal ka waran dugi guud ee magaalada Laascaano hadda waa mid sidee ah magaaladu waa goob dagaal waa goob ay ku sugan yihiin ciidan deegaanka difaacaya waana xarun runtii maaragtay dee aad garan kartid oo ciidan dul fadhiya ay beegsanayaan duqeynayaanna marka jawigeedu waa jawi dagaaleed waana jawiga colaadeed dadhorkii bilowda ugu dambeeyeena goob dagaal bay ahayd marka isu socodka dadka gaadiidka iyo ganacsiga hadda magaalada Laascaano subaxnimadii saakay iyo shalayto sidee ahaayeen walaalo wax ganacsiyaba Laascaano kama jirin muddada hadda lix bilood wax ganacsiya waxay soo socda kale kama jirin
وحاون قبل كوسوغان وعيدوني الدجاج الدفاعي شعبك يما تدي مجالا ده وتيلا يقحي نور بقول أكون وقوس لا يقحي وبنانا ده تولي كم مجالا ده وقحي بركة وح بارك دي عنو بسنس وقبل هي عن وقناع سياكس على مجران وقوب دجال وقوب ده برافع يدقين أي حريصي وهن وح marka goobaha hadda ee dadku ay isugu yimaadaan ee magaalada Laascaano hadalaynta ugu badan ee maxay noqon kartaa inoo sheegi kartaa ma inay goob in dagaal lagu jiro oo dagaal socdo ee go'aanku uu yahay in gobolkan adawga dul fadhiya laga kiciyo waa ku dilayna ilaahay baa igu agwa ku dilayna niniga way indhahar ma joogo wallahi hadaan maanta waxaan ku tashanay dad baan ku dilay dad baan ku dilay kubid luxuleed ma been dul dad baan ku leeynay aan tiro lahayn oo ummada kamida anagu dhaawacyaa noo yaal dhuryaanaa noo yaal waxina la kaga laayay weeye waxaan u leenahay hal la keeno hadii ay dawladdu sharci garaysay wasaaradda deegaanku ay taas la ogtahay هلا هسوي هذا لأن ما كي يشرع قريه هل كاتان لك يري هل كات بليش كان لك يري بع عشورة يا هل كاتان لك يري وأنا يغني وحد ما ضحوا وماشي وجو جوا يغني وأنا جم ممنوع أنا جا عوس لجويا وأنا جم ممنوع نحول الشدا وأنا جم ممنوع قري لجوبا وأنا جم ممنوع لما أنت وايد السلام يا dadkan isugu yimi meeshan meesha tan oo ka lagaga hadlaayo deegaanka waxyaabo badan oo dhibaato oo soo food saaray oo ay ka mid tahay xaalufinta dhulka marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa dawladda Puntland iyo gobollada iyo degmooyinka iyo dadweynaha meel kasta uu joogo horta dalka waa la wadaagaa dalka Soomaalida Soomaalidu way wadaagtaan la wiicad la jooga iyo kan qabridaha ra jooga iyo kan dhuusamareeb jooga iyo kan muxuu ayay raasi koonfori jooga daaqa xoolaha waa la wadaagaa degaan degaanka beel beel baa loo kala degay laakiin daaqa xooluhu meeshii hadba qabto baa la wada aada waxaanu sheegaynaa u sheegaynaa waxa la yiri waxa la fasaxay waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Puntland in cawskii ilaahay ruu abaar baan heshay dhowr sannadood faqri iyo macaluul iyo xoolihii waxay u dhamaadeen gaajo waxa la siin jiray sida dadka raashin la siin jiray wixii haray waxa dhacday ilaahay wuxuu ku hama qabtay bari dadkan hadda ay cayr buu ahaan lahaa inta deegaankeena iyo dhulka iyo aaga hadday gobolka bari tahay hadday gobolka muxuu ahayay sanaag bari tahay hadday sanaaga sare tahay hadday haylaan tahay hadday karkaar tahay hadday tahay nugaal hadday tahay Laascaanood inta isku fadhida hadday tahay gaalkacayo intaas way isu guurtay marba isu guurtay oo meel wada tagtay kuwa burca jooga way soo guureen waxay tageen halka wuxuu weeye waa markii barigii la qaban jiray haadmo waxa weeye dhibaatooyin badan baa ummada Soomaaliyeed soo dhex soo maray xaalufinta wax ka xubina maba soo marin ba Soomaaliya maba soo marin dab dhul iyo cawskii la goynayo iyo muxuu ahay arladii oo la xiraayo goortii Ilaahay hadda roob ku shubay ayaa lala galay mindida hadii mindida lala galay waa lala hadlay dadkii waxa weeye halka xarunta bilayska halka la yiraahdo muxuu ahay oo degmada dhahara waxay yiraahdeen nimankii bilayska haddii cawsi baabuur la qabtay saddex baabuur baa la keenay markii xerada lagu xereeyay waxay yiraahdeen waxa la yiraahdo cashuur aan la yiri wariyaha yiraahdo cashuur haddii cashuurtaasu mid tahay wax maamul soo saaray wasaaradda deegaanka wasaaradda horumarinta
هدي اي سو سارين وين كهضلان وحاسوا انك ممنوع بلا هيجن يدقمويك هيجن يسكنوا وكم ممنوع ان عاوز لجاره ودخول لشيدو واين دحمرته وانك ممنوع وي انك هذا صدح بابور ما هلك لاغو قبطي صدح دي وا غبني هدي سدا لاغو ودو وارنتاسو ان واخ لا قبان او مامولك واخ قبان annagu diyaar baan u nahay inaan wax qabsano cid aanu ka arin gelinayna ma jirto ashuurtu waa naga mamnuuc goyntu waa naga mamnuuc marida waa naga mamnuuc hadday dhul tahay hadday caws tahay hadday tahay wax la oodan oo wadanka waxa naga mamnuuca in dooxada la dego waxa naga mamnuuca ugaarta in la laayo waxa naga mamnuuca guriyaha in la gubo oo geel loo furfuro waxaa naga mamnuuca muxuu ahaayey waxa la wixii wadanka xumaynaya oo dhan waa naga mamnuuc